شركة سوبر ديتا تكنولوجيا يا مقالة برعة حرونتا قبل كا تقدير كفورتاي قيب عصوب اي شركة دو كوية لنيسو مقالة برعة حرونتا قبل كاسي تاسو اي باهي وينو قبين بلشدة كوداقن مقالة داسي مناسبة فريتان كشركة داسي يا وحا كسو قيب قلي حل دبانو مسولين ككلا سعودي شركة دها كلا اح دهبشيل جروب تلسوم جروب إلايس انتربرايس شركة دلائر كا اي هيكو دار السلام بانك سومتل شركة الدابعات الضيح جد سيدو كلي وحا ايقنا مضاشة فريتان كا قيبت عصوب اي سوبر ديتا تكنولوجي اي كوية لان دونتو مقالة برعو كسو قيب قلي قدوميها روكتا قناعسيقا حلبانو وحقرد عقال مضان اي مرت شرف كالدوان كواس او سودو ويي فريتان كا قيبت عصوب اي شركة سوبر ديتا تكنولوجي اي كوية لتاي مقالة برعو waxa iyaguna madashaasi qayb ka aha masuuliyiinta iyo madaxda kala duwan ee shirkadda Super Group of Company Hassan Mohamed Ahmed Daad oo ah madaxa sare ee shirkadda Hassan Gole oo ah madaxa suuqinta ee shirkadda branch manager ka shirkadda iyo la taliyaha shirkadda waxaan ay halkaasi ka jeediyeen hadallo koobsanaya munaasabada furitaanka qaybta cusub ee shirkadda Super Data ku yeelatay magaalada Burco waxaan aad ugu mahadcelinayaa runtii madaxda gobolka oo ay nagala joogaan xildhibaanadii golaha deegaanka xildhibaan Mustafa Alas iyo xildhibaan Maxamed Xirsi oo runtii iyadoo waqti shaqo lagu jiro la soo ixtiraamay inay nala qurxiyaan oo ay nala furaan in shirkadda Super Data Technology kolay shirkadda Super Data Technology waa group oo super group ah waxa ka kooban tahay qaybo kala duwan sida waxa Xasan idin sheegay qaybta technology-da ee Super Data Technology waxa la aasaasay sanadkii 2006 qaybtan kale xafiisyada qalabka xafiisyada 2007 baa la aasaasay qayb iyaduna waxa jirta home furniture oo iyaduna la aasaasay 2011kii bulshooyinka reebarco iyo guud ahaan gobolada bariga waxaan idin ballan qaadanaa inaan adeeg dhameystiran idin qaban doono runtii waxaan ku soo dhaweynayaa duco waxaan leeyahay Allah barakeeyo laanta cusub iyo ballaarinta waxay runtii ka tahay qayb qorsho ballaaran oo shirkadda Super Group ay ku fidinayso adeegyada iyo alaabta ay iibiso shirkaddayadu waxay shaqo la bilowday 2014kii ilaa imkana waa la shaqeynaa runtii waa fowladeyn iyo maxaan ku dhahdaa barakeyn ama mabruuk baan leenahay shirkaddan Super Data qaybteedan burco maxaan ku dhahdaa qalabka dhan ee dhaatada ee shirkadda Heco ee kala wada hard disk nooc kasta ay tahay waa qalabka yaala oo qiimo badan ku kacay waa shirkadii ku guuleysatay quotationkii aan shirkadihii xilliga hayay Super Data adeegay qabato waxaan ka dalban jirnay Hargeysa marka inaynu soo dhaweeyeen ka gobol ahaan aad baan ugu faraxsanahay anigoo ku hadlaya afka bangiga Dar es Salaam Bank si weyn baan soo dhaweynayaa bangiga Dar es Salaam waa garab weyn oo haysataan waa waxa ka helaysaa maalgelin nooc kasta waxaa muhiimadu isku nimaxabo iyo soo dhaweynta shirkadda Super Data oo gobolka Togdheer ka furay branchka halayn ka hor soo dhawaada kama furay soo dhawaada marka labaad gobolka Togdheer insha Allah akhri jeenay inuu shirkaddaas waxa soo dhaweeyo waxa marka koowaad mahadleh Ilaahay subhanahu wa ta'ala isugu kan keenay xafladan furitaanka waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa shirkadda Super Data oo marka koowaad inoo furtay fursad inoo siisay inaynu halkan ka helo shaqo iyo adeeg ay noogu qaban jirtay haddaynu nahay bulshada gobolka Togdheer meel inaga fog shirkadda Super Data runtii shirkaddan markii hore adeegyadoodu ay ku koobnaayeen magaalada Hargeysa aad baan ugu faraxsanahay kablusha ahaan bulshada reer Burco gobolka Togdheer
inay noogu keenan adeegyadii hawayaan gobolka Burco runtii waxaan sidoo kale ugu bishaareynayaa dadweynaha reer Burco inay ka faa'iideystaan ugu horreyn waan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan qiimaha badan ee aynu ku daafurayno shirkadda ballaaran Super Data Technology ku caanbaxday tayada iyo waxqabadka xagga tiknoolajiga shirkadan sidaa la sheegay xayaysiin badan uma baahna hadal badan uma baahna iyada dadka isbartay runtii waa xaflad furitaan waanu baarigaynaa runtii waxa waajiba waan ku soo dhaweynaynaa shirkadda maanta ku soo biirtay gobolka iyadoo aan aaminsanahay inay ku soo kordhisay dhaqaale iyo fursad ganacsi iyo shaqaaleyn intaba farxad bay noo tahay anoo ka soconaa xafiiska ruuta ganacsiga inaan maanta ka soo qayb galno xafladan quruxda badan ee shirkadda weyn ee caanka ka ahayd geyiga Soomaaliland ee Hargeysa fadhigeedu ha maanta inay qaybtii goorsa ka farato Burco aan ku amaanaynaa waxaan ina soo dhawaada waanaynu ducaynaynaa in Ilaahay ujeedooyinkii loo asaasay loo keenay halkan uu ka dhigo kuwii badhaadha ee horumar gaadha waxaan leeyahay dabab barakay ka baxda waaba kala qaleen aragtayna waxaan u dooran jiray Hargeysa meesha ugu sokeyso Dubai baynu tagi jiray China baa qaar tagi jireen Yurub baa la tagi jiray waxaan leeyahay Burco timid arrintii ha loo dayma lahaado institution kasta wuxuu u baahan yahay waa loo fududeynayaa oo dhalinyarada tafkaaba jooga Super Data Technology waxaanu bixinaa qalabka tiknoolajiyada wixii la halmaala service solutions baanu balan qaadaynaa runtii aad u qiimo badan oo wax badan gobolka ka tari doona office furniture isku inaga arkayno waa modeladii ugu dambeeyay baanu haynaa runtii tay ahaan iyo quality ahaan ba standarda home furniture ka ayaa isna insha Allah shirkadu qayb la xaalada waxaan si gaar ah ugu mahadnaqaynaa oo soo dhaweynaynaa oo ugu duceynaynaa shirkadda Super Group runtii inay xulatay oo ay fidinteedii koobaad gobolka Togdheer oo Soomaaliland bartankeedii iyo xudunteediiba ah population-ka Soomaaliland inta ugu badan inay bari ka xigto